bayaan ka soo baxay maamulka gobolka shafshawna ee dalka morocko ayaa ka deegay kooxo ay sheegeen inay ku qadhaabtaana magaca wiilkii yaraa ee dhowaan u geriyooday godkii uuku dhacay ee dalkaasi waxay sheegeen inay jirana kooxo abaabulan oo ka dhisan gudaha dalkaasi iyo dibaddiisa kuwaas oo siita magacayada rayaan awraam sidoo kale maamulka gobolkaasi waxay intaasi ku dareen in isla qoyska uu wiilka yara ka dhintay ay ka war hayaan kooxahaasi kuwaasoo si ku talogala lacago badan ugu urursanaya dhacdada murugada leh ee ay qoyskaasi ku waayeen wiilkoodii yaraa ee rayaan ah oo dhowaan ku dhintay good uu ku dhacay dhinaca kale sida ay ku warramayaan warbixinta dalka morocco xukuumadda dalka algeriya ayaa weli ka hadlaa dhacdadii foosha xumeed ee garida wiilki yaraa ee rayaan warbixinta <imitantabu> oo bogogooda hore ku daabacay wararkaasi ayaa sheegaya in dalalka morocco oo ay afartii maalmood ee u dambeeyey soo gaadhayana taacsida wiilkaas yarad taasoo ga imanaysa dalalka adduunka dadka caanka iyo hay-adaha caalamiga ah in ay la yaaba yihiin sababta algeriya ay uga soo diri weyday wax taasi ah dalalka morocco iyo algeriya ayaa waxaa u dhexeeyay in dhoweyd xurguf siyaasadeed oo marba mar ka dambeysa sii xumaanaysay